waa dhacdo iyo murugo uu ku taalo ku reebtay hooyada dhashay laba caruur ah oo da'dooda aysan ka weynin 10 sano. Caruurtan ayaa saaka lagu soo toosay iyaga oo yaala qaybo kamid ah xaafad lagu magacaabo Shabeelle oo ka tirsan tabeelaha Sheekh Ibraahim ee magaalada Muqdisho. Ehelka caruurtan, gaar ahaan hooyada dhashay, ayaa sheegtay in caruurtan ay la'eed saacado, hase yeeshee ugu dambeyn meydkooda laga helay qaybo ka tirsan xaafadda Shabeelle ee tabeelaha Sheekh Ibraahim. Meydkooda meel xaafad agteeda laga helay. Dadka halkaasi isugu yimid oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay arkeen caruurtan oo qaarkood ay sheegeen in gabadha lagu dilay bacmadow halka wiilkana afkiisa ay ka buuxeen ciid iyo wax la mid ah, taasi oo ah waxa lagu dilay caruurtan. Adiga 4 saac ma lahayn soo wacay, adiga 3 saac meelaha saalay soo wacay, gabar walaashay adigan meeshan tabeela leeyahay magaalada aan joogay, markaas la yiray gabadhii laba cunug maaragtay ee dhashay maaragtay meydkooda meel xaafad agteeda laga helay. Marka xaliga ilmihii adeegii yar loo diray dukaan meesha agtooda loo diray, adeegii marka loo diray maaragtay ilmihii waa la waa dib uma soo laabin, xalun waa la raadinayay saakeena maaragtay meydkooda maaragtay xaafad agteeda meel ah oo laga soo maaragtay laga arkay. Marka ilaa haddana maaragtay waa maaragtay baaritaankii wixii hawshii iska socoto askarta booliska aan la joogo ay hadda waxa la hayaa le maaragtay erkii adeerku ahaa bisaal hadda la hayaa oo maaragtay xogo ay maaragtay laga shaksan yahay mis wax kan faadayo saaid majra saaka waxa uu soo kacay la dhahay gabar iskoolay imaatay waxa la dhahay maamada ilmahaado meeshooda xagyaalo marka maamada maashiya lagu soo wada orday waxa la yiraahdo inuu meeshooda xagyaalo ilmihi suxuna loo dilay halina hooyadii adeega u dirsatay in dhugmaan uu arkay maasha ilmihi hadda baaris lagu haya kale alxamdulillaah maami ilmaha aan la dhameeyay waa ogtaa ilmo wax ka waday ah loo dilay araalisi iyaalka warar kala duwan oo soo baxaya ayaa sheegaya in xabsiga loo taxaabay adeerka qaba hooyada caruurtan oo tuunsana ku ah dilka caruurtan. Dhacdooyinka noocan oo kale ah ma ahan kuwa ku cusub dhigaha Soomaalida. Marar badan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo gobollada kale ee Soomaaliya ayay ka dhaceen. Cumar Guxurbaynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.